ودلنيرو نديفيني يو دوينك ووين هالبولا ووه مغالا داني برعي حرونتو قبل كتك ده يغو آنك سعون دولة دهوسي دقمد برعي يسيدو كلاو رفضا كاركا وحاي سيسكا وحوقب ساو نديفيني يو دوينك ووين هالبولا ووه دقمد داني برعو تلفيشن كير يلايا الله كل ماي دلنيرو دان وحانو ويدية سببها كو كلفين اي حاران ودوينكا وحانا كميدها هدلدو دي سيدتان وقوم يدعين عيد لقوم الصين يلعق فرددوا دي ده حنتاس واحد قدر عيسى أي سود ترين أي سحر القامين عاوال كوسو يشتاقين إني دول كذا نفسان ماشى نضيف فينا وصلنا تركي سيروجا يقبل كتقدر أنا جو أنا إسكي أو كده يحني أو كده يرني إسكجا يبارك يعيد السهران سنتر كم ملك الشبلع ده يقف كسوق قبل كسوق لا أي إندي سود عيان waxaan caawo iskay isugu nimi aan caawo waxaan halkan isugu soo baxnay dhalinyarada gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco oo aan isugu wadaagnay anaga meel meel si go soo kaxsan waliba aan isku urur hayno aan ahaydna aan ka socon oo halkan isugu nimi asxaab ahaan caawo gobolka Togdheer ee gobolada kala saaray aan arko de bilicda anaga waxaan de dhalinyar ahaan de sa gobolka bilicda soo ina soo saar baxnay fagaaraha siiroga Burco ee weyn anagoo nadiifinayna wadooyinka buuraysha ay gobolka Togdheer aan wax lacagna lagu siin anan urur ahayn haydina caawin qalab ahaan anagu waan is caawinay ayan caawin nadiifinay wadooyinka buuraysha ay gobolka Togdheer anagu dhalinyaro badan maadaama isa tahay caaw waxaan nadiifinay wadooyin badan oo buuraysha gobolka Togdheer u ah qalabkayga waxe anaga is wadaawinay ilaayo waxaan halkan isugu soo baxnay dhalinyaro ahaan bilicda gobolkeena soo saarno waan nadiifnay gobolkayga Togdheer haddaan nahay dhalinyaradiisu isu kacsay wadanka Allaahu Rahmaanu Rahiim anoo magacaygu yahay Cabdulla Ismaaciil Cabdulla oo ah dhalinyarada gobolka Togdheer een caawa waxaan wadadan xaadinay dhalinyaro badan aan ka mid ahay marka wadada xaadistii caawa waxaan nuu kaliftay anagoo aragnay dawladdi hoose iyo xukuumadii oo ka gaabsatay waxqabadkii magaalada iyo bilicdii iyo degmadii iyo gobol ahaanba marka waxaan leenahay dawladda hoose ha u soo noqoto qiimeysa wadooyinkii iyo bilicdii magaalada badiba way yartay dhalinyarada is xilqaanta maba nadiifisa goobaha ay ku nool yihiin maxamed sultan television ka yaryal burco